بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان آديات باليدو السلام يا وحال ملان يا عدك هنا مغلي سام الملان يا دمان آد بادي السلام يا أمد الصوماليات ميل والبعد شوكتان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحان كهلا يا مانتا حريق عبد الملك مسعودون ayaan rabaa iyo maxkamadeyntiisa ayaan rabaa inaan ka hadlo hadda. Waxaan jecel dadku inay soo yarubataan si aanu arrintaa u falaqayno. Codkayga maqlaysaan? Haadi Ibraahim, aad baan ku salaamayaa. Munabaashe, canab xirsi, dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Salaam sharafeed, maasha allah. Xayaakallah Maxamed Alcawaadi, kayf alxaal? Maxamed Alcawaadi soo galay, maasha allah. أبي حسين أدبا كو سلامي لما أنتي وسلامتين وحي الكهر وحي الكهر محكمة دي أيال قصود داريري رون أهانتي داد كان مدعيين تايه عبد المالك كسو إيدي أرنتن كيساس كان أي وحيستان وحي كان وح ضعيفة أو آن عقل قلين oo xataa dadkii meesha fadhiyay ay la yaabeen run ahaantii oo lagu qoslay. Cabdimaalik waxa u doodayay laba garyaqaan baa u doodayay maasha allah oo aad iyo aad u fiican oo Soomaaliland ugu fiican. Labada garyaqaan waa laba nin oo khatara. Waxaa haddana maxay ahay ku soo biiray labada garyaqaan, afar garyaqaan oo kale oo yidhi Cabdimaalik baan caawinaynaa, xaqaanu hilinaynaa, xaqa ayaanu hilinaynaa maasha allah. Run ahaantii Cabdimaalik maanta wuxuu ku sugan yahay guul, waana la soo deynayaa. Maxaa yeelay way ku ceebaysan yihiin, way ku ceebaysan yihiin run ahaantii. Soomaaliland way ku ceebaysan yihiin, xukuumadeedu waa faashil. Waxa weeyaan aad iyo aad bay ugu ceebaysan yihiin run ahaantii. Cadaaladda war waxaa u soo duceynaya Cabdimaalik ummadda Soomaaliyeed weel meel allaali meesha jooganba way u soo duceynayaan. Islaan, habar, oday, dhammaan way u soo duceynayaan. Wadi faatay sabaha. Marka iyahow dacwadii Cabdimaalik shalay, nimanka mudduciinta shalay baa la dhegeystay, Cabdimaalikna maanta la dhegeystay iyo gruubkiisii. Marka waxaa la go'aamiyey in berito sorry in sabtida la soo noqdo uu xaakimku ku dhawaaqo sabtida, in sabtida lagu dhawaaqo go'aankii ugu dambeeyey kabadambeyst ahaa in la sii daayo Cabdimaalik in la xukumo. Mid baa idiin sheegaya ummaday daawanaysay, Cabdimaalik maanta haddii sabtida hadii lasoo noqdo la xukumo Cabdimaalik, waxaan idiin sheegayaa arrintaas inaanay Soomaaliland ka dambaynin. Ha la ogaado arrintaas Soomaaliland kama dambayso, ogaada ummad kale ka dambaysa, ummad kale ka dambaysa, ha la ogaado. Maxaa yeelay Soomaaliland culimmadii baa la hadlashay, shacabkii baa la hadlay, beeshii caalamka la hadlashay, adduunkii oo dhan baa la hadlay, way ku ceebaysan yihiin. Haddii intaasoo dhan xeelin waayeen umalayn maayo anigu kolay saan u malaynayo inay qadarin waayeen intaasoo qof iyo intaasoo dad intaasoo bulsho inay qadarin waayeen. Laakiin waxa weeye mushkiladu waxa weeye culays kala haysta Soomaaliland. Runtaan idiin sheegay, runtaan isu sheegno, culays kala haysta, mashaakil kala haysta oo xagga Ethiopia, runtaan isu sheegno, Ethiopia laga haysta, Ethiopia madaxa naga wada haysata run ahaantay. Marka niman yahow haddii ninka arrintiisu ay la xukumo de waad ogtihiin oo waa cadaalad darro. Cabdimaalik Soomaaliland waxba kuma sheegin meel uu wax kaga sheegay Cabdimaalik, ha la soo cadeeyo meeluu Cabdimaalik Soomaaliland wax kaga sheegay ama qarannimada Soomaaliland wax kaga dhacay meel kaga dhacay, ha la soo sheego, ha la soo cadeeyo. Xamir buu tegey, bay ku marmeersanayaan. Xamir buu tegey, madaxweyne Farmaajo hambaliyeeyey, madaxweyne Farmaajo taageeray, wax xor qofku taageeri kara. Laakiin dastuurka Soomaaliland kuma taalo madaxweynaha hambaliyeenin. No way, soconayso. والله هو سنه والله ان انا بي والله هو سنه وصح وين هو سنه. لكن سي هدي ويان وا هدي بان دانو موغتي وا هدي وا هدي نكا ما هي هذه الحكومه. ارنتو سومالان ما هي اوغادا ددو ارنتو سومالان ما هي وا اوغادا وارنتو وي كشيسا وي كفوغتا وا هدي الحكومه حقيقه. رنتو مركا لغا هادلو ما هي يلي
xaakinku maanta uu ku dhawaaqi karay go'aanka, maanta uu ku dhawaaqi karay, laakiin wuxuu u dhigtay sabtida si uu ula soo hadlo maxay ahayd madaxtooyada Soomaaliland. Marka nimanyahow saa ula socda wixii akhbaarna waa kala warqadan doonaan. Maxay ahayd xaqa iyo cadaaladda mar walba ilaahay subxaanahu wa tacaala, ilaahay baa jira xaqa iyo cadaaladda ilaahay maxay ahayd wuu hiilin doonaa insha allah biidni illahi kariim. Sidaa ula socda dhammaantiin aad baan idin salaamayaa, waqtiga iska yar, dhammaantiin aad baan idin salaamayaa, waan idin ka tegayaa, wixii cusubana waa soo socon doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.